maanta oo arbaca bisha koowaad waa 26 maanta waxaan kusoo qaadan doonaa videogan kliniki damaaciga maase ka hadlaysa kliinika damaaciga haddaan idiin bilaabo maasada maasada waxay tahay bismi illaahi raxmaani raxiim ilaahu axsan naga dhawaaji magacaygu waa damaaci waxaan ahay dilaa dhagaraysan oo intuu damacii qurxiyey daag iyo daldaraan dulunimiyi waxaan ahay laxaamo da'yartay dalluun ku gurayo darab iyo deri iyo dakhare u geystayo sidii wax dabayna martay ama jin dardaray ilooyinka dawaafsho duudgalo ka yeelo dib iyo dhac iyo derbiga u xadha oo dunyan aan dux lahayn iyo dambaab u xirayo dawgii ka lumiyayo xaqii dacal mariyayo dugsi jeel uga dhigayo dhibaati iyo darxumi iyo diinka bax ku beegayo noloshii dacal u gashay magacaygu waa damaaci waxaan ahay dilaa dhagaraysan oo intuu damacii qurxiyey hagaagii dardaraan dulinimiyi waxaan ahay laxaamo da'yartay dalluun ku gurayo darab iyo deri iyo dakhare u geystayo sidii wax dabayna martay ama jin dardaray ilooyinka dawaafsho duudgala ka yeelo oo dib iyo dhac iyo dembiga u xadha oo duryan aan dux lahayn iyo dambaab u xirayo dawgii ka lumiyayo xaqii dacal mariyayo dugsi jeel uga dhigayo dhibaati iyo darxumi iyo diinka bax ku beegayo noloshii dacar meesha waxaan ahay damaaci kiniin dawakhaad iyo daandaansi u saaxiibo dayu xambaarsano nafta diiqad geliyo oo jaah wareer dulliga oo diif iyo daguur iyo daalalyo meelan oo daal iyo saxariir iyo direeg kugu dilo oo danihii seejiyayo ku xidha dooskiiso dabar adag gashayo towxiidkii iyo daacaddii iyo kadulka iyo khayrka iyo dawari iyo shaxaad iyo dibawareeg bidayo dikadaha dhex taagayo dirawal u noqdayo hargalkii u diidayo mud aan dawo lahayn iyo diinka bax ku beegayo noloshii dacal u gashay waxaan ahay damaaci kiniin dawakhaad iyo daandaansi u saaxiibo dayu xambaarsano nafta diiqad geliyo oo jaahwareer dulliga oo diif iyo daguur iyo daalalyo meerana oo daal iyo saxariin iyo direeg kugu dilo oo danihii seejiyey oo ku xidha dooskiiso dabar adag gashayo towxiidkii iyo daacaddii iyo kadulka iyo khayrkii iyo dawari iyo shaxaad iyo dawari iyo shaxaad iyo dibawareeg bida oo dikadaha dhex taagayo dirawal u noqdayo hargalkii u diidayo murug aan dawo lahayn iyo diinka bax ku beegayo noloshii dacar meeshay waxaan intaa kusoo koobayaa maasadii ka hadlaysay kiniinka damaaciga ah waxaan idinka leeyahay oon idinku dhaafayaa kelimat towxiid assalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat wabardan wasalaaman wabilaa intifaada weyaan.